بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا كان بملك سو دنيا تعالد ذكر جوكتان ملك استي حلك استي دين تهي ومرك لا برنامج كني تحناها بيجي جن مغن يا قلبات غيبتي افراد وحد هري يوجد هتن ايرو تي في صدح غيبة هري او انا كجور رميني بيجي جن مغن يا قلبات يو وحيا وفر بدن او بشدة كدهنا او انا صوب نجني غيبتي افراد ما انت وحنو كسو قادم تونا صدح قطب أو مهم أو ككواد ويهاي بادي يا برشلة دتك يا ديجانكا ولي وحين نجوجنا أو قريبتي إنه هرس صدح هذا إنه جوجتي إنه هو مركا كف فرناي ديجانكا بادي لو يقان هل كي بمركا كسي عم بقاعد دونا قطب ككواد وحنا قاعد دونا ديجانكا بادي برشلة دتك يا ديجانكا يو جسين كروكا لقى عنا يجنون طبع وحكالون قال دونا خد بيدا قروة أو هري عن الكوكب الله قال إن يدوس وتبين دونا قدر بسد حال نوحان استغنى كجاهل دونا كل إن كي مسدل نن أن وهم قدري مسدل وعجائب أو هكاكو كو كلاني قردو مركا أيان قدر يرد بدي برنامج قال كي كسي ولنا markala ee waxaanu wanaagsan idelkiinba ee dhamaan ee daawadeysha ku xiran Aero TV halkay aan ka sii wadeyna barnaamijkeena oo magac darnay geeyageena maqan iyo galbeed qaybti afaraad waxaan idin maqashiyay waxa ahaa nabi amaan iyo digri isugu jira oo lagu amaanay nabigeena suuban allahumma salli ala sayidina murala muhammad qayru qalqila qayru qalqila qatmul anbiya halkay aan ka sii wadeyna qaya waxay noo joogay barnaamijka baadi iyo barashada dadka badi saaro sheegay wa magaalo bal deegan ajaayib ah oo hore uga hadlay laakiin halkii ayaa ka sii wadi doona badi waxay ahayd meshii aan ku bartay wax badan oo maanta aan dunida guudkeeda intii aan marayay aan u baxsaday ama aan noqotay waxyaabo badan oo aan ka faa'iiday waxay i bilowday mar hadii aan dadka deegaanka ka mid noqday barashada dadka deegaanka iyo gasiinka dhulka laga cunaa runahantii waxay ahayd meshaasi meel aniga ajaayib gelisay وسان هرو شيغي اهيد بور دكادت اما بور اد اسرسو هلكا او يعني فيتك بوكت بورتا اما غوردا او اسرسو او اي ريركا غراغيرتا ايالين اي ديداي حواج عبدي اوديغيدا يو دمان ددكي ديغانكا يالي اما جيسكا يالي الى يوم نحرستو ماركالاي وحان ليهي اي ديداي خبريغا لاو نوريو حاجيغيدي او اها مرودكي ديغانكاسنا او يوسف اما شيخ يوسف سغونا الى يوم نحرستو انت امريكان كان غودبو deegaanka san hore u sheegay waxa laga cunaa gasiin ajaayib ah oo ay ka mid tahay arabakhida baasha loo yaqaan galeeda ama haruurka oo loo yaqaan masagada midadiska oo loo yaqaan isagoo dubaha ama bocorka ama waxa loo yaqaan midadiska oo ah sokor qandiga ama bataati macaanka iyo dubbe oo isagoo ah bocor ama bocor batiiq oo baal kaliyaado waxa kale oo deegaanka ka baxo waxa loo yaqaan khamunta sidoo kale barbariga ama basbaaska sidoo kale waxa isnaaka ka baxa tomaanda xabuubta ama yaanyada baasha la yiraahdo waxaan ka soo sheekaynay gasiinka loo yaqaan shimbiridista oo ah loxo qaradeeda aan la yaabto oo kolka dabqa la saarayo rigteeda ay shimbiruhu la didaan ayaan ka soo sheekaynay gasiinka iyo ganuunta aan u gudbo kale ee meesha laga helo waxaa jira dadka deegaanka waxyaabo ay aad u quutaan sidoo kale waxaa ka mid ah subaga subaga loo yaqaan sixinka subaga sixinka magaalada Addis Ababa iyo meelo badan oo dalka Itoobiya waxaan ku arkay iyadoo dadku ay dhakada saartaan ama dhalada ay saartaan la yaabayo kugu noqonaysa Itoobiya marka aad bas soo raacdo ama tren ama aad raacdo basaska waaweyn ama koojadka gobolada u goosha oo inta badan haweenku ay dhakadu saaran yahay subag aad moodid mararka qaar 3 bilood ama 4 bilood in dhalada u saarnaa
qarmoonka iyo daqsiga dabada muumayo ama daba yaacaya waa wax iska caadi ah oo aad adiguna la yaabin laakiin deegaanka u la yaabeen. Waxyaabaha kale aan Itoobiya ku aragnay oo ku dhiiga gelinaya waxaa ka mid ah xasharaadka ama waxyaabaha yaryar ee cayayaanka ah sida baasha loo yaqaano boodada oo dadka qaar u yaqaana injir boodo, injirta lafteeda, culaacusha oo aan ka sheekayn doono, dukaanka, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba dhulkaasi marka aad aragto aad meel walba ka helaysa miyi iyo magaalaba. Deegaankaasi subaggaasi wuxuu igu ahaa wax cajaayib ah in aan bilaabo in aan subagga ka mid noqdo dadka marna quuta, marna dhakada saarta ama dhalada saarta. Quudashadu waxaa la sameeyaa shuurada marka la wadaagayo ee la guulayo cunto ahaan loo cunayo. Gunta shuurada waxaa la dhex dhigaa ama shuurada waxaa lagu keenaa xeero ama waxaa lagu keenaa madeebad ama baaquli, nimba sida u yaqaano. Baaquligaasi marka raashinka lagu rido shuurada, gunta waxaa loo dhigaa shay ama ka kooban ama ka samaysan jaandi ama ka samaysan qaruurad, dabadeedna subaggu dhex ceegaago. Hareerahana waxaa dhinac socda oo kuwa hareeraysan shuurada maraq cajaayib ah oo laga sameeyey bocor ama dube iyo sokor qandi, bataati macaan la isku daray, basbaas iyo khamuun iyo bahasha loo yaqaana geed adari lagu yacnii gasiimay. Raashinka halkan laga cuno waxaa kaloo ka mid ah bahasha loo yaqaano xasiida oo koonfurta looga yaqaana sabul ama galey. Xasiidu qaabka ay u baxdo waa qaab aniga dheega geliyey oo markaan deegaanka tegay aan kula yaabay. Qaabka aalaha uu u baxo ama ha noqoto galey arabakhi ama ha noqoto haruur masago, mararka qaar waxaa arkaysa waa 3 mitir oo joog ah ayaa dhirarka leegta. Xasiida meesha laga cuno waa mid 2 baaca gacanteedaas leeg. Waxaa idheega geliya maalintii ugu horreysay arkay ilmo yaroo 2 gu' jira oo 4 mid oo xasiida saacad gudahood ka leeg la ka laacay ama cunay. Waa 4 mid oo xasiida oo 2 dhudhun leeg gacanteeda leeg. Anna magaalaan ka yimid dhexda intaa leeg saa hor u sheegay reer magaalku cunto ma cuno, 2 mid oo xasiidan dhammayn kari waayey, saa waxay noqotay in lagu maadsado. Shibirdiristii oo qaradeeda intaa la eg tahay oo lagsoo iidaamay saa hore u sheegay ayaa laysoo agdhigay. Kolkaasaan sidii bisadii in yar ka goostay, dabadeedna jaantaa qosa la waray. Haddana waxaa la keenay shuuro aad moodid udgoonka iyo ugbaadka kasoo baxaya aad moodid yacni dee aad reexaanta bahasha reexaanta la oran jiray yacni iyada lafteedu yacni ama dhigriga dadka qaar u yaqaanaan galbeedka dhigri baa looga yaqaan, halka koonfurta reexaan baa loo yaqaan. Reexaantii oo shuuradii lagu soo iidaamay oo lagu soo ridqay oo udgeenka aad yaabto, bal ninka xasiid la siiyey oo haddana shimbaradidis la siiyey oo haddana shuuro loogu daray, yacni waa wax cajaa'ib ah, waa wax cajaa'ib ah. Yacni dadkeenna Ilaahay sida ugu gallad yeelay manfaca iyo gasiinka ay haystaan wadyaabaysaan. Intaa marka la keeno oo rig laga siiyo, waxaa daba socda bahal la yidhaahda khashar ama xanshar. San horey oga sheegay bunku wuxuu ka samaysan yahay qolof sare iyo iniiniyo. Iniiniyaha waa waxa kofeega laga sameeya ama bunka caadiga ah, laakiin qolofta khansharka laga sameeya ama qaxwaha waxa loo yaqaano, halka caleenta geedkana shaah ahaan isagana loo karsado laguna dabiibo caruurta iyo dadka uu ku dhacay waxa loo yaqaano oo fureenka ama waxyaabaha digestive systemka loo isticmaalo xameetida iyo dhulkaasi waxyaabaha lagu nadiifiyo ayaa sidan loo isticmaalaa. Intaa marka rig laga siiyey oo qansharkii la keenay ayaa la haye, anigu markaa dadkan daawanaya asaagee dhalinyartii asaagee ahayd ee 4-4 ka mid ah xasiida cunay ee shimbiradidista intaa la eg qaradeeda rig ka siiyey ee haddana shuuradii rig ka siiyey ayaan daawanaya. Markaa halkaasaan fadhiyaayo weel waliba wax la iigu dhigay, wax la iigu siiyey halkaasuu yaalla isagoo buuxa oo garkaaya. Dabadeedna waa la anigii baa lagu kaftan iyo la bilaabay duurxul iyo in la idacayadeeyo oo lagu tilmaamo yacni sidii qof yacni xishoonaya oo kale oo aana waxba cunayn oo meel deegaan iyo dal uusan aqoon yimid oo kale. Laakiin ilaa naxariista eedadey baa u sheegtay oo iga riday oo tiri reer magaalku cuntadooda iyo gasiinkoogu waa intaa, reer magaalku inta digaagadu ka qaado ayay cunaan.
الحمد لله رب العالمين هرجل دبدي مركا يا هاي ايا رجي لان يرضى هاي مركا ساق يا ها وحل يوباقي انو جرو جوس وحل يرادو جوسكو امو جولد وحويان بيرتا جيس كمشا يالا مالي والبا بيرتا مسنها اه جاتكو وكسو قو ايا لقوسا جوسكو وحوي افرت الرقا ايا همر بيرتا جاليا دادكا سان هرو شاقي جاتكا يا وبحا او دور نوعا oo masna ayaa la yiraahdaayo biyaha ayaa lagu soo furaa jiilaalka biyaha loo xiraa dabadeedna biyaha dib loogu soo furaa waxaa u baxa jaad taajaro la yiraahdo iyo jaad la yiraahdo buureed iyo jaad la yiraahdo madabaya oo dhowr nooc ah u baxa kharashka ugu badan dadka deegaanka yaala halkay dhaqaalaha ka helaan waa iibgeynta jaadka oo loo iibgeeyo meelaha fogfog iyo magaalooyinka ayaa loo iibgeeyaa dabadeedna waxaa loo sii qaadaa dhulka degalka soomaalida hoose ilaa jigjiga ilaa gobollada waqooyiga loo qaadaa afartan kan nin hamar baa beerta la gelayaa jaadka marka waa geed cajaayib ah oo aan markaan halkaa tegay waxa uu yahay aan soo ogaaday iyo waxa dadka dul deegaanka degan ee beerta ay ka aaminsan yihiin jaadku waa geedka keliya geed jaadeedka waa geedka keliya ee ir ah oo haddii la gubo misna dib loo beeri karo dhirta kale haddii la gubo way israacaan dhuuxeedana wuu shumaa wuu baaba'aa laakiin geedka jaadka markuu hagaaso oo uu xumaado oo uu taran yareeyo waa la gubayaa dab baa lagu sii daynayaa waa markaan ogaaday jaadku inay ku jirto maadada dabka ee loo yaqaano taarka maadada taarka liyaada sigaarka lagu dara ee wax ololisa markii ugu horreysan ogaaday waa inuu geedka jaadka ku jiro guuskaasaa la gelayaa beertii jaadka waxa weeyaan waa la dhilayaa waxaa jira geedo waaweyn oo gaboobay oo 10 sano 30 sano 40 sano jira waxaa jiro kuwo sanad jira kuwo bilooyin jira kuwo intaa ka yar sida u kala da'weyn yahay geedku ayuu u kala caleemo iyo laamo badan yahay laamaha waaweyn ee aan wax taraynin waa laga jarayaa caleemaha balbalaaranna waa laga gurayaa dabadeedna waxaa la sameynayaa saliid ama dufan ayaa geedka markaa la ogyahay inuu tarankiisa fiican yahay ama geedka manficiisa uu badan yahay ayaa saliid ama dufan ayaa lagu duugayaa dabadeedna geedkii waa werwerayaa dabadeedna biyihii baa lagu sii daynayaa raggii markaa beerta galay waa hal qoodi beertaasi ama waa 1 hektar ama waa 2 hektar ama waa 3 hektar beertaasi waa la gelayaa waa nin wax xagaafo oo wax fala nin haramaha ka gura haramaha wax liyadaa dhirta yaryar iyo geedaha yaryar ee jaadka ku lamaan ee deetan nafaqada ka cunaya mid haramaha gura mid xagaafo oo ciidda ka soo saara mid dhodhila maxaa liyadaa caleenta mid saliid u mariya anigu dheegag baa iga soo horay iyo dabanhays waan daawanayaa waxaan waxba kama ogi waa arrin u baahan in aan layligeeda ama jarabixinteeda aan barto dabadeedna waxaa laygu yeerayaa markaan sidaa u eegaba waa badowgii aniga waa badow anigii waa badow laygu yeerayaa badownimaduna aniga waagi hore meel wax kalaan u haystay show badownimaduna waa waxaadan aqoonin walaa loo yidhi waxaadan aqoonin barashaa habboon dabadeedna war badowgii waxba la ima dirsanayo badow waa nahay ama sawir waxaan daawanaya kororka qaar ama mararka qaar waxaan isku dayaa inaan wax qabto dabadeedna bahashii koonfurta loon jiray yaambada ama labagadleyda ama shayga markaa majada wax lagu xagaafayo ama lagu haramaha lagu gurayan damca inaan qabto kolkaasa waxaan ku sugtaa inaan isgooyo aniga lugta dabadeedna qosol baa jaanta la maraa anigu markaa qosolkan iyo badownimadan iyo waan iskala weynahay oo waxaan isu heesaa nin reer magaaloho dayaxa ka soo cabayo nimankaanba hawsha ay ku jiraan iyo waxaan iyo waa la yaabanahayba goor casarliiqii ah oo cadceeddu ay baal dhigatay ayaa hawshii laga baxay labadii qoodi ama qoodigii wuxuu ahaaba dabadeedna hablaa yimid waxaa la keenay qanshar kale oo lagu sida kirli ama kirli ama abriiq adbanimisiyoqaad ama jalmad dabadeedna raggii baa loo qaybiyey anigu markaa ragga waxa loo qaybinayo kuma jiro sababtoo ah dhididnaygama muuqdo ciidna korkayga kama muuqato nin shaqeeyana oo meeki laakiin daawasho un baan ku jiraa wax halkii la joogaba waa lasoo noqday xaafadihii baa lagu soo noqday dabadeedna raggu markay sidaa usoo shaqeeyaan aqal weyn baa jirsaan hore u sheegay ardaaga aqalka ayaa la fadhiistaa haddayna markaa qabow jirno dhulka dhaday iyo ceryaamo iyo dharab uusan jirin dibaddaasaa la fadhiistaa
لكن هدي له كقبو وشرو أو مال مركز عاد كوسو بيجن تجيلا دبدي أما حلقة أو دعان دبيلا هلو يقانو حمديجا حمديجا وقبو بعن أو ضدك حرق كرهبة أو ضدك جاه هذا اللفة أو حتى حولها هدلا يا حمدي اللي رادام وحين مغرب كده بيجون وصور دعاء حمديجا هتونا حمدي تشرين أما قبو تشرين دارا دا أقل كمال بنان أو سيخ روح بدن لو جوجلي أو كشكاش يا لفريستا رجوا ميجاران طب انا واخا لو كينا جاتكي انا وغاد معنو اللي سنه ما غارين لكن ديغانكا قفكا هدو كوريغا هدو 7 سنه سرو دافو اما 10 جير غارو وحا جيره واخ لا يراهدو غوسكا كو قبو انت انان غوسكا لوغو قبن روح يا جيد ماركا لا كلا غرتو ايو قف ولبا سيدي ان سيري لو افوفو هو كسو بودايا غوغشتا دابا انا نيم بيرتيون كفوغين او ارداغا سيدا او سو ايغيسا اياد لان كسو غوسن لان تي باد غوسكا كو قبان واد يار علالين ميلا غار اجابانا لوغ يقانا لكن اجابانا اصليان وحو كيميد علالين تاسي يو اشا ايو دوا كيهاي انان علاليسو لان تجادكا ابو اجابانا يعني افكا ارمضو كالا يعني اجابانا هوال استعمالا جيب جيغا مركات هوال استعمالا dadku marka dambe iyagu ijaban ahaan waxay u isticmaalaan inay qayilaad ka dhigtaan laakiin asliyan waxa weeye waa isha kaga hortag inta aan lagu ilaynin geedka qaniin qaniyada geedka aad qaniintay iyo dheecaanka aad liqday wuxuu ka hortagayaa isha iyo carabkaba ragii halkii baa la saftay dadkii baa loo dhigdhigay dabadeedna iyagu iyo qayilayo halkii fadhiyo oo aniga aan warwareysanayo ayaa haddana raashin loo keenay wardadku abateed badanaa raashin baa loo keenay ilaa waxa weeye raashinku hore loo yiraahdo calool sahay ma gasho raashinkii maanta hergalkii la cunay waa la shaqeeyay wuu socday tamar ahaan baa loo lumiyey energy ahaan baa loo isticmaalay raggan marka raashinka loo keenay intii in la mid ahaa loo keenay dabadeed way ka laaceen baalka jaadka liyada marka cajaayib anigu waxaa la yaabay ninkii wax aanu jaadka afka ku haya oo afki u buuxa ayaa waxaa la qaadanayaa madaabad biyo ah dabadeed waa la liqayaa warbaalka amu kugu joogsadaa warbaalka amu xameetida iyo mindhaqrada saa ka maraa may waxaa lagu leeyahay waa quud owliya biyaha markaa la biyiiba la raacinayaa gasiinkii iyo jaadkii iyo caanihii mar qura la wada liqayaa dabadeedna waxaa dhammeen 30 mirid ayaa halkii wixii dhan lagu dhammaynayaa halkaas lagu kala hooyinayaa marka ninkii markaa gaban ahaa ama dee dhallinyaro ahaayo dee hooyanayay kii reer lahaa waa la kala tegayaa xaafadiiba markaa aniga aan ku soo haray oo markaa wax raga aan jooga anigu waxaa kaloo joogo sidaan hore u sheegay ilaahu naxariistay labada waalid eedaday iyo odageedii allahu naxariistay labaduba ayaa jooga dabadeedna cid kalena meeshaa ma joogto intaa kadib waan ka barnaamijkaasi qodobka koowaad ah gasiin iyo gaaso iyo barashada dadkii deegaanka halkaa ayaa maanta ku dhaafaya waan kasii gudbayaa qodobka kale waxaan u gelayaa qudbiyada qarwa qudbiyada qarwa waxa weeyaan waa qodob isaguna cajaayib ah oon qayb ka soo qaadan doono maanta ilaahuna xariistay sheekh yuusuf iyo aniga ayaa waxaan u socdaalnay deegaan loo yaqaano galowaaji oo halka markaa aan degannahay kaga beegan gabaldhac una jiro maalin socod meel u jirta haddii waddo toosa la helo waxaa loo socon karaa ugu badnaan saacad iyo 2 saacadood laakiin waa meel marna buuraha la fananayaa marna dooxooyin baa hoos loo xulayaa marna buuraha dhinac ooga halkay buurta ka kufayso ayaa la fananayaa marna cadceedi baa gabaldhac kaaga imanayso marna cadceedi baa bari kaaga imanayso dabadeedna mararka qaar ilayska cadceedu wuxuu kugu naqanayaa sidii hilaac oo kale golowaaji waa meel cajaayib ah oo ay ka dhisan yihiin qudbiyo cajaayib ah oo xilliga la dhisay la igu sheegay inay qarniyo ka soo wareegatay qudbiyadaasi golowaaji ku yaalla waxaa ku garaaman geedka loo yaqaano gobka oo midkiiba qiyaastii jira 100 sano geedka gabka ah yacni inta uu qaradiisa iyo jiridiisa la eg tahay haraca uu sameeyey iyo sida uu laamaha yacni uu soo daldalay waa waxaad la yaabayso qudbiyada hareerahooga waxa socdo durduro durduradaasi
dhinaca kuwa u baxaya ee isha ka soo burqanaya ee dhinaca u kacaya waa biyo qabow oo haddaad farta saarto aad muddo inay ku go'aysa qabow darti. Dhinaca kale ee isna ishii waxaa u durduraya oo u socdo biyo diiran, isla ishii haddana waxay dhinaca kale oo jihada taa ku beegan ay ku socdo biyo aad moodid bayl oo haddaad gacmaha la gasho dubku kaa dhacayo. Ajaa'ib bay ugu noqotay il meel qura ka soo burqanaysa oo haddana afar nooc oo biyo ah ay ka soo boodayaan oo heerkulkooduna uu kala duwan yahay. Anoo biyaha la yaaban ayaan qudbiyadii kadinku ama albaabka laga galayo waxaan ku arkay dhagax ka samaysan ama la moodo shiilcadka bahalka la yidhaahdo, dhagaxa shiilcadka la yidhaahdo ee tilmaanta u ah dhulka macdanta ku jirto. Xididada marka dahabka la baarayo dihan waxaa la raacaa xididada ay sameeyaan dhagaxda loo yaqaano shiilcadka. Dhagaxdaasi oo la qoray oo midkiiba ilaa iyo hal mitir joog ama dhirarka hal mitir oo kale ah oo qoran oo tiro badan oo sidaa u meegaarsan oo silsilada ah ayaa qudbiga ku meegaarsan. Dhagaxdaasi waxay sameynayaan isbeddello ama muuqaallo kala gedisan oo walaac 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 leh. Waxaa ku jira dhagax mar dambe aan ogaaday inay yihiin dhagaxda nooca loo isticmaalo dabdhalinta oo aad moodid inuu marna olol ka socdo marna inuu ilays samaynayo. Dhagaxdii iyo qudbiyadii qaabkay u dhisan yihiin iyo dhirtii iyo biyihii hadba dhan u socday ayaa waxay ugu noqdeen wax maskaxdeeda ay qaadan kari weyday. Dabadeedna Ilaahay u naxristay Sheekh Yuusuf ee muruudka ahaa ayaan weydiiyey oon ku yidhi, meeshani adi keentay waa meel caynkee ah, waana maxay yaa halkan ku aasan? Su'aalo boqolaal su'aalood oo guntiga iigu xidhnaa oo aan mar horeba la sugayey ayaa iga soo burqaday. Dabadeedna Ilaahay u naxariisto Sheekh Yuusuf wuxuu ii sheegay khudbiyadan inay ku jiraan awliyo Soomaaliyeed oo bulshadii dadkan hormuudka u ahaa ay ku jiraan. Waxaa kaloo ii sheegay ruuxaan inay meeshan degan tahay, ruuxaanta meeshan degan uu ii tilmaamay. Wuxuu yidhi qofkaas sii jeeda soo arki meesid, labada qof ee halkaas soo fadhiya, kan kan baruura, kaasi kada looba, kan taagan, wax allaale waxaan arkaya anigu ma jirto. Dadkan aad arkayso oo meesha soo wada fadhiya dhammaantood waa dad waaba ruuxaan, halkaana qudbiyadan dadka aan kuu sheegay baa ku aasan. Dhulkan waa qayb wuxuu ka yahay dhulkii ay socdaalka ku soo mareen saxaabadii. Marka xaajadu way ka duwan tahay sidii hore, su'aaluhuna way soo gabaabsi. Mar haddii la yidhi waa lasoo kambaruuraa oo waa lasoo kala loobaa oo waa la taagan yahay oo waxaadii aad waa inaad eegto haddii mar arrintu marayso, waxaan isiri malaha cabsigelin ayuu wadaadka ka wadaa. Awliyada qudheeda waad aaminsanahay, laakiin awliyada alufaa kusoo arkay tii hore way ka duwan tahay. Dabadeedna wadaadka waxaan ku yidhi marka ma wax dhibaha inooga soo gaarayo anigu waxba ma arkee, amaan ku turaanturoonaa ama aanu jiifnaa. Waayo waxaan maqli jiray jinka, waxaa la yidhaahdo jinka makhluuqa jinkum meelaha aadan filin ayuu fadhiyaa baa la oran jiray, ama meelaha adiga naftaada ay diidan tahay ayay fadhiyaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad jiidho ama aad ku sii turaanturooto ama aad halgaadi wax ku tuurto. Marka wuxuu yidhi may waa nabad dhulkan, waddada aad maraysana anaa ku tusi, dhagaxda aad dhex marayso iyo halka aad salka dhigaysana anaa ku tusi. Marka anigu waxaan ku yidhi anigu meeshan ma gelayo sababtoo ah gabalkiina wuu dhacay, waana habeen. Ilays meesha marka waxa u ah dhagaxdii aan ka sheekeeyey ee qaarna ololayeen qaarna walaac walaacdahayeen ifayeen. Dabadeedna dhagaxdaasi iyo waxaa isku dhacaya ilayska dayaxa iyo xidigaha nuurkoodu badan yahay ayaa isku dhacaya. Dabadeedna miyiga marka la joogo xidiguhu kulli waa la wada garanayaa. Waxa weeyaan ilayska xidigaha waa kuwo si caadi ah loogu manfacsan karo oo loona adeegsado, dayaxa markuu helana kasii wanaagsan. Dabadeedna dayaxii iyo ilayska samada ka imanayay iyo dhagaxdana waxay isla samaynayaan muuqaal aad moodid in dhulka leerar lagu xiray.
dabadeedna waxaan ku lahaa anigu niyo adeero anigu halkaad geli maaye dee meeshan meel noo dhaanta oo dad bini aadan caadi oo ku nool yahay oo waxba inaga soo gaadheen dee ina geeyo xaafadaha iyo dadka kale halkay degan yihiin iyo ina geeyo. Marka wuxuu yidhi may horey wuxuu iga ballan qaaday jaro bixin ama laylin iyo barashada dhulka inuu bari doono. Marka wuxuu yidhi halkan waa halka aad ka bilaabi doonto waxyaabaha aan kula doonayo inaad barato. Caawa halkaan u hooyanaynaa berrina waxaanu tegi doonaa qaybtan qayb ka sii rogan oo buur cajaayiba oo si cajaabeydana u samaysan buurtaasaynu tegi. Dabadeedna waxaynu tegi doonaa buurta qundhuro. Qundhuro markaasi tegisteedu waa meel aad u fog. Buurta qundhurona marbaa ka sheekayn doonaa. Halkii ayaan anigu intaan garka iyo jilbaha isgashay ayaan iska kambaruursaday. Hurdana iima taallo dee nin baqayaan ahay waxaana waan ka baqanayaa. Halkii baa waagii igu baryay. Waagii markuu baryay iyo wixii halkaa kala kulmay qodobkaasi qodbiyada qarwa qaybta dambaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan u gelayaa gudagelayaa qodobka saddexaad ee ah kulankii masdil. Masdil anigiyo 2 bilood iyo bar dhulka jooga oo la qabsaday dhulka oo wadooyinka sida loo maro iyo gufida sida looga tallaabo la qabsaday dooxooyinka sida loo maro buuraha looga dhaadhaco gasiinka sida loo cuno la qabsaday ayaan kulannay. Masdil wuxuu ii sheegay magaciisa uu ii sheegay laakiin wuxuu yidhi ha sheegin waa kugu ammaano magaciisana ma sheegayo. Waa nin ganacsada ah laakiin mursadu qofka uu yahay ma taqaan. Waan istooyanay meel buur ah anigoo habeen meel buur ah inta dab shitay dab ku kulaalaya ama ku kulaaxaya ayaan ku kulanay. Dabadeedna meel safar u ah dabadeedna wuu arkay oo dharka aan sito dadkaas waxaa cajaayib ah muuqaalkaaga ayay dheexanayaan iyo dharkaas sidato markiina way ku garanayaan deegaanka aad ka timid ama qofka hataa inaad magaalada ka timidood deegaanka ahayn. Halkaas ayaan ku kulanay masjid. Taariikhdiisu way dheertahay laakiin in baan kasoo qaadanayaa. Waan istooyanay qabiilkaan ahay iyo qofkaan ahay intaba waanu sheegay. Wuxuu ii sheegay dhulka inuu yahay dhul halis ah oo aanan ku noolaan karin sababo jira awadood. Dabadeedna waxaan u sheegay inaan muddo 2 bilood iyo bar aan joogo nolosha dhulkan aan la qabsaday. Wuxuu yidhi waxaa kaa muuqato inaad weli badow tahay dadka deegaankana uma ekid waana lagaa soo dhex soocayaa. Waxaa kaloo dhulkan jira oo siqa niman la yidhaahdo ehadik oo ciidamada militariga ethoobiya ah. Nimanka ayaa dhigta dad badan oo dhalinyara oo deegaanada tegay ama dhulalka qaarkood ku lumay ayay laayeen. Marka wuxuu ii sheegay inay jiraan dad noocaasa ay halis u tahay inay dee ku arkaan ay ama ku dili karaan ama dhib kale kuu geysan karaan. Laakiin waxaan ku siinayaa talooyin. Talooyinkiisina waanu u aayay. Talooyinkiisi waxaa ka mid ahayd kuwan soo socdo. Koo wuxuu yidhi dharkoo dhan waa inaad bedesho. Waa inaad gashato dharka deegaanka kabaha iyo surwaalka iyo yani sharka intaba ama koorka intaba waa inaad badasho. Waa koow. Waa inaad qaadato bustaha loo yaqaano mabarideen. Mabaridenta waxa weeyaan waa busto sida lay sheegay waaga hore qaxootiyada laga bixin jiray. Mabarideen waxa loogu bixiyey waa busto adag oo qaab ahaan fool xun oo midab ahaan midab dameereedka u eg dabadeedna wuu culus yahay. Qofka bustaha hubanaa markuu ka dhex baxo sidaasa looga tagaa. Dabadeedna qofka yimaada meesha wuxuu haystaa bustaha inuu qof ku jiro. Hooyo ma barideen ama hooyo onlaya ma oosheen waa salaanta galbeedkaasi. Onlaya ma oosheen iyo ma barideen baa laisku baryadiyaa. Hooyo ma oosheen bustihii marka waxaa loo haystaa inuu qof ku dhex jiro waayo waa busto culus oo markaa ka dhex baxdo sidii qofkii ugu samaysan yahay. Wuxuu yidhi bustaha ma barideenta waa inaad qaadato degta saarato. Labo murjin saalimo kadab gooye gaalalays ninba sida u yaqaano oo bahalkan gacanta ku haysta oo kale ah isna waa inaad qaadato. Murjiga markaa afka wuxuu ku leeyahay aad buu u fiiqan yahay hoosta hoosena wuu ka fiiqan yahay. Marna waxaa loo isticmaalaa marista buuraha marka la fananayo ayaa loo isticmaalaa waa la cuskadaa. Marna waxaa loo isticmaalaa waxbaa lagu qotaa. Marna waxaa loo isticmaalaa inaad wax ku goosato. Marna waxaa loo isticmaalaa gaashaan inuu kuu noqdo. Wuxuu yidhi saddexda arrimood ayaa horta kuu sheegay inaad qaadato waa dharka ood badasho bustaha ama baradeenta oo aad qaadato murjinka ama saalimooga ama bahalka gaalalayska ama dee qaab waran ha u samaysnaada waa iyadana waa inaad qaadato. Waayahay maxaa kale
waxa kaloo yidhi waa inaad samaysid, waa inaadan mayran, inaadan gumaysan noloshaada. Marka dhulka saan hore u sheegay waa wada durduro, meel walbana durdur baa socda. Taladiisi ninkaasi inna waan qaatay, intii aan diiday dib baan ka sameeyey oo ahayd ha mayranin. Waxaan weydiiyey habdhaqankiisa, meheraduu haysto, wuxuu halkan ka qabanayo. Ninkaa waa ganacsade, wuxuu ka ganacsadaa dhagaxda ama dahabka, magaalooyin badan oo uu yidhi hasheegin ayuu geeyaa. Waa nin markaa saa hore u sheegay masdil, anigu masdil baan ugu magac daray markuu iga sheekeeyey qisooyinkii. Habeenkii oo dhan waan sheekaysanaynay, salaadii subax markaan tukanay ayaanu israacnay, buurti markaan ka dhaadhacnay ayuu wuxuu geeyey godad badan oo qodan oo iska soo horjeeda. Godadkii wuxuu i tusay masas uu laayay oo midkiiba jirid geed la-eg, masas waaweyn oo jirid geed la-eg oo intuu dilay oo madaxa ka guray uu dhir saa uga soo lalaadiyey. 12 mas bay ahaayeen. Wuxuu igu yidhi masaskaasoo arki maysid, haa maxaad u haysataa, weligee mas intaan la-eg, black mambona maqla waan arkay oo dee filim baan ku arkay, jibisada bahasha liyaada oo koonfurta soomaaliya webiyada ku noolna arkay oo maqlay, mas intaa la-eg oo qaradaa leh oo saa u xoog badan taariikhda maana arag, baan ku yidhi waxaan waa maxay. Dabadeedna wuxuu igu yidhi waxaan mas maahan, waa jin. 12-kaad arkaysaba 12 jin weeyaan buu igu yidhi. Ma jin baa mas noqday? Haa. Oo dabadeedna markaasuu igu yidhi 12-kaa waan dilay, waxay igu haysteen buu yidhi godad halkan aan ka qodo 12 ahaa, 12 god buu i tusay, 12-kaa godba intaan qodayay dagaal bay igu wadeen buu yidhi. Kii 12-aad ayaan laayay buu yidhi, intaba 12-kii wuu kuwa halkaas saaran. Xilliguu dilayna wuu i sheego, wuxuu yidhi xilliyo gooni oo la dilaa jira, oo xilli roobeedka jiilaalka dabadii xilli la dilaa jira oon dib ka sheegi doono. Dabadeedna waxaan ku yidhi haddaad inay jin yahay ee ogtahay, sidee baad oga badbaaday? Ilaa jinku wuxuu leeyahay dhibaatooyin iyo waxyeeluu leeyahay, sidee baad oga badbaaday? Farsamada uga badbaaday iyo qaabka uu ii sheegay qaybta dambe barnaamijkayga ayaan dib ugu dhiganayaa masjid. Marka waxaan weydiiyey sida aan u ogaado jinka xayawaanada iska dhigo iyo xayawaanka uusan jinka isu ekaysiin karin. Ilaa arday baan ahow, waa inaan wax barto. Intii hore dhan waxaan sugeysa nin wax soo bartay, laakiin wax badan baa ninkan ka faa'iiday. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi xayawaanada jinka uu sida aadka isugu ekaysiiyo waxaa ka mid a, kow, xoolaha la dhaqdo oo ugu badan yihiin ariga iyo lo'da. Labo, xayawaanada sida tukaha, mas oo dhan marka laga reebo, mas buu ii sheegay oo aan deegaanka ka raadiyay laakiin waan waayey, maskaasi mooyaane inta kale xalaqyada ama saska buu iska dhigaa. Xayawaano fara badan ayuu ii sheegay oo ay ka mid yihiin kuwa duurjoogta sida biciidka iyo goodirka iyo sagaarada iyo waxaasoo dhan, laakiin mid xayawaan baa jiri uunu iska dhigi karin. Xayawaankaana waan ku barayaaba inaad baratid. Dabadeedna wuxuu sheegay bahalka liyada libaaxa, libaaxa inuusan jin iska dhigi karin. Wuxuu ii sheegay jinka iyo waraabuhu inay col yihiin, waraabuhu uu yahay xayawaanka keliya arka jinka, taana horey baan u aqaan. Masjid wuxuu i geeyey markii oon godadka ka baxnay durdur kale oo magaalo Galabaaji iyo Baadi u dhexayso oo tuulo yar ah oo ay ku nool yihiin dad tiro yar oo beeraley iyaduna. Magaaladaasi wuxuu igu yidhi halkan wax badan baad ka baran doontaa, halkan marka aad ka dhammaatana Fayaan Biira waa inaad aaddo. Magaalo kaloo Fayaan Biira la yidhaahdo oo dadku inta badan garanayaan, Fayaan Biirana waxaad ka soo heli doontaa takhasus fiican. Halkan kusoo noqo, dabadeedna Baadi u noqo, wax badan markaa oo halkaa kusoo arkay iyagana, halkaa ayaan maanta kusoo afmeeri doonaa barnaamijkaygii geyigeena maqan iyo Galbeed. Xubinteena maanta oo ahayd socdaalkii nafteeda hinqaaray, qaybta aan kaga hadlaynay ahayd qaybtii Baadi iyo barashada dalka iyo deegaanka, qodbiyada qarwa, kulankii Masjid, qaybaheen dambe ee barnaamijkeena geyigeena maqan iyo Galbeed. Halkii baan kasii wadi doonaa haduu ilaah yiraahdo.
intaanan barnaamijka ka bixin, aan hal mar idin yar maqasiiyo. اللهم صل على مبارك عليه. انت ايام كسوة مرينا برنامج كيني كيجينا مغل ايو قلبات اون ايدي سوى تبيني ايرو تي في انيو سوى فابرونا نا عندي لسوى عدسين اي بيعي تاليو تصالاء ادون سين لغا حدلو ادمين مباركتو وعدي نو كسوة اغا جيكا رسان ايرو at gmail.com وعندي دكا جينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.